kala daadashada xulufada bariga sool ayaa Soomaaliland guulu ah maadaama ay ka soo horjeedeen midnimadeeda iyo wada jirkeeda dhulahaaneed waxana habqankoodu uu ku dhamaaday iyagoo aan heshiis ku ahayn magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya سعيد عبد الله الدني او دور مهمه كعيارة ايي حيسده مغالده لاسعان ود افرتي بلودي او گودن بيسي كتاغنيد ايانا غنفكا كو دفتي غوانكا اي غرادادو كو هوستيغيان دولده فدرالكا اهي او غلودينكا كيهي مدحوين حسن شيخ محمود اسغرنافكا دعي ايانا وحا قيبكا اه سياسيين تيداه دبديسا كما مليي حيسده افرتي بلودي او گودن بيسي هلكاني كتاغنيد كونا بيحن جيري دقالها بدن oo iyaguna ka gaws qabsaday go'aanka aan wada tashiga lahayn ee ay garaadadu qaateen hadaba maxay ku kala baydheen xulufadan 4 bilood ee ugu dambeeyay isku hadafka ahaa faa'iideyntii leeg ayaa si Soomaaliland ugu jirta furfuranka kasoo horjeedayaashii midnimadeeda warbixinteenan ayaynu ku qodobayneyna tan iyo 4 bilood ee ugu dambeeyay ba siyaasiyiin isku jaan ahaa kana soo horjeeday jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waqtigan haadirka ah kala jahan noqday garaadada bariga sool ayaa sidii ay u dhamaayeen ba waxa ay iska haadiriyeen magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya Saciid Cabdullaahi Dani oo kaalin weyn ka ciyaarayay xiisadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka sool iyo siyaasiyiin kale oo daah dabadiisa ka maamulayay ayaa iyaguna ka gaws qabsaday go'aanka ay garaadadu qaateen oo halkaasii kaga haray gaarigii ay saarnaayeen مقرشه كدوان كي هوري اي مدحوين حسن شيخ محمود دور جير كسو عدعليي اي اي قرادادو كو اغاذين انو دحيا لو مقالة مقتشو سوال دوره او اللي سويدين ايو ايان وقتغان حادر كا اتشواب لوهين ما داما وميش اي چان اي عدبدق دونان دوباب كا باريغ السول الى اي حدا انسعد لوغين حس اي شيح ليرياش سياسة ده اي وحا اي شيغيان انان اي مرنب حكومة ده فدرال كا اهي او قروذين كاية اي حسن شيخ محمود بدلي دونين قو آن كيدي اها ان مقالة ده لاس عانو ده حارون تا قبول كسول هي سد ده ده لغو حالين كرو ده حضل سيدا او كالنا لو ده وفريسان ايو چموريا ده سوماني لان او ديگان كاسي كترسان يهي سوهدين تيدنه كمد يهي سعيد عبد الله الدني او دونستيسو اهيد غوبل كاسي سي اسير هانا انو مامل غوبليت كبودلان قيبو غن نقضو ايا وقت غن حادر كا احرچدي سي اي جيب جيبته ما دامو اي غنف كا كو دفتين تلدي سي غرادادو غوان مداي سنة كو قاتين اني مقالة مقديشو اي حارونتا ودن كا سوماليا اسكا حادريان ديد مدى الدني ايا وحا اي سنكالة تاي سياسيين كالي او داه دبدي سا كما مولاييي حي صد مقالة اللاسعان او تكواسي او نقاليه او غبضنا ku bixiyay maalmihii ugu horeeyay dhaqaalihii ugu badnaa inkastoo markii dambe ku wareejiyeen qurbajooga deegaamadaasi inay qoodiyaan ciidamada isbaahaysiga xulufadii xiisada sool garwadeenka ka ahaa ee ku midaysnaa muddooyinkii ugu dambeeyay midnimada dhulahaaneed iyo jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland inay ka soo horjeestaan ayaa waxa kala tafaraar u qooda keenay qorshihii ay lahaayeen oo mid dhali way Soomaaliland oo horumarkeeda iyo xasiloonideeda aanay waxba iska bedelin iyo sidii ay rabeen oo ay 19 xataa wax u dhici waayeen tani ayaa waxay keentay niyad jabahsan iyo in la kala tashado waqtigan haadirka ah garaadada bariga sool ayaa laba dhinacba si weyn loo hadal hayaa inay magaalada Muqdisho u tageen number 2 dawladda federaalka ah ee Soomaaliya inay wada hadalsiin iyo dhixdhixaadin ka dhex bilaabayso Soomaaliland taasi oo lagu qaban doono wadan aan Soomaaliya ahayn hase yeeshee ay dhirindhirinta qayb ka noqonayso iyo sida oo kale inay weli daba socdaan maamulo samaynta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool taasi oo waqtigan haadirka ah aan suurtagalka ahayn dawladda federaalka ah ee Soomaaliya una u galwadeenka u yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Laascaanood ayaana la filayaa inaan iska horimaad dambe ka dhici doonin maadaama oo ay xulufadii kala tafaraaruqeen habqankoodina uu sii socdo magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya Soomaaliland waqtigan haadirka ah waxa ay gacanta ku haysaa fursado siyaasadeed oo dahab ah haddii ay ka faa'iideysato ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka dahab shiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed